munaasibadan oo ahayd mid ay Ilyartu isqabatay ayaa madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu la hadlay jaaliyadda ku dhaqan dalka Sultanka Imaaraadka Carabta ee reer Puntland, kuwaasi uga warbixiyey halka uu marayo heshiiskii ay la saxeedeen shirkadda DP World iyo shirkadda B&A. xafladdan caaway waxay ku saabsan tahay waa dabaaldeggii saxiixii maantay lagu kala saxiixday magaalada Dubai. Heshiiskaasoo runtii ah heshiis taariikhi ah oo lagu ballaarinayo dekedda Boosaaso oo ay kala saxiixdeen dowladda Puntland iyo shirkadda Biano, runtii waa heshiis taariikhi ah. Mashruucaasoo ah mashruuc aad u ballaaran, dhaqaale malaayiin doolar ay gelayso, shirkaddu ku maalgelinayso, oo ah mashruuc wax badan ka tari doona dhaqaalaha Puntland, Soomaaliya iyo geeska. Sidaad la socotaan, Puntland horey waxaa loo furay magaalada Booso Airport International-ka ahaa, dhinaca cirka ayay adduunka kaga xirantay, maantana dhinaca badda ayaynu nasiib u yeelatay inay kaga xiranto caalamka. Maanta waad maqasheen in la saxiixay dekedda Boosaaso, taasoo ay imaad gelin doonto shirkadda B&O oo runtii muddo badan saad uga warhaysaan lagu jiray sidii maaragtay loo hirgelin lahaa. Runtii dadku waxay yidhaahdaan baad shirkada raadisaan, waxaan umayaa madaxweynuhu iyo anigu intaan kulley baan wada joognay, waxaanu raadinay wax badan, meelaanaan tegin male, shirkadaanaan la xiriirin male. Waxay noqotay maanta inaan dooranno inaan heshiis la gallo shirkadda B&O. Runtii maalgelinta dalka la gelinayo gaar ahaan dekeduhu waa ka gaar iyo eraboradu, waayo waa wixii adduunka lagula xiriirayay, waa wixii ganacsigu ku socday, waa wixii dalka iyo dibaddiisaba laga imanayay. Marka runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim annaga noogu ah. Deked Soomaaliyeed oo ku soo korodhay dekedaha Soomaaliyeed un weeye, dekedda Boosaaso deked Soomaaliyeed weeye. With my team, together with you, Your Excellency, and the people of Puntland and Boosaaso, we are going to create a port which we all will be proud, a gateway, a creator or employment, a trade, a port of safe haven for international shipping lines, and also a platform to improve economy, to attract international investors, which will then trigger beyond the port an economy on scale, which means it will start to build a beautiful country, which I unfortunately met only last time 35 years ago, so it's time for me to also come that. I'm also confident that this trade will not stop just in the port and the logistics and the storages, but will then create roads, will create a new economies in the country. aysan noqonin heshiiskaasu dardaaranka yar ayuu mar walba ahaa. Runtii way shaqeeyeen, heshiis dhaxalgal ah aan isleeyahay wax badan oo faa'iida ayaa ugu jirta Puntland iyo Soomaaliyaba ayaan isleeyahay waa ka soo baxeen. Waan rajaynayaa insha allahu inuu guulaysto barnaamijka diraha yiraahda. Dabcan dekedda keligeed markii la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaaluhu keligeed stand alone project keligii taagama noqon karo. Dekedda waxay u baahanaysaa jidad, waxay u baahanaysaa airportooyin caawiya waxa afka Ingiriiska loo yaqaano network externality. Macnaha waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha haddaysan iyagu iskabeynin, dabcan mid keligeedii faa'iido ma yeelanayso. Taas weeye tan marka labaaba nuu kalifaysa inaanu nidhaahno
aan ku celcelinno inaannu ku dadaalno kaabayaasha dhaqaalada ee Puntland ka hirgalaan. Waxaan is leeyahay dowladdan haddii wax kala qaban, laakiin dadka aan ugu celcelinno 5 sano oo aanu barno kaabayaal dhaqaale, kaabayaal dhaqaale, kaabayaal dhaqaale, inta sano kala baan leeyahay insha Allah dirayna. Markii waxaan ogaahay faa'iido ay leedahay. Waxaan runtii aan aad ugu faraxsanahay in mashruucaani wax badan ka bedeli doono Puntland. Sababtoo ah kaabayaasha dhaqaale muhiimadda leeyihiin waxa weeye dabcan in dhaqaale horumaro, in ganacsigii bulaalo, in shaqadii badato, in dhalinyaradan mustaqbalkeenna ah ama yacni saxaruhu ku dhimanaya aad arteen maalmaha bacal xumada ma ogtahay aad arkaysaan badaha yacni ku baaba'aya, ku qaraqmaya, kuwa shabaab aadaya, kuwa burcadbadeedda noqonaya, ujeedeen dhibta ay dalka u geysanayaan in ay arkaan. Sababtu waxa weeye waxa intaas ku kalifaysaa waxa weeye markay arkaan mustaqbal inuusan jirin, markay mustaqbal madow arkaan ayay waxay noqonaysaa dabcan markay inay si kale u dhaqmaan oo meel kale ay aadaan. Marka in at least dadkeennu ay arkaan in dalku mustaqbal leeyahay, in uu horumar leeyahay. Waxa weeye Dubai baan joognaa, qiyaasa Dubai 30 sano ka hor maxay ahayd? 20 sano ka hor maxay ahayd? 40 sano ka hor maxay ahayd? Marka inagu miyaanu ka liidanaa suudda Ilaahay nagama dhigin runtii? Yaa dhulkeenna aad aragteen baaxadda uu leeyahay, dhaqaalaha uu leeyahay, khayraadka ku jira aan ognahay. Waxay u baahan tahay waxa weeye caqliyad iyo farsamo unbay u baahan tahay kaliya. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, wararka Hong Cable TV, magaalada Dubai.